بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن بلشده كنا الكامدن وحربا إنا أوجيسيو إنا بلا مرة يسبيشن كويل بعدين كذا ماتش تركوب كيسها كها أو مركز تطمن كيسنا با مرلا سميتشري سانسي كفاديد كريد دونتو يوحى وعدين عن بلشده أو كامدة لنا على مياشا هسبتالا دا إسكولا دا يكولوتشا دا يوحى وحى فربضان بلشده وباهده دا وباهنتهاي bishan gudaha inta la gaarin koob 20 March waxa sensor ku xiniiso diri doona warqadan oo 16 lambar ay ku qoran tahay 16 lambar ka waxa waaye access kaaga aad ku galeed online ka aad ku buuxin lahayd waxana ku buuxireysa inta qof oo guriga degan xaafadaas waana muhiim inaad buuxisid warqadan hadii aad buuxin waxa waaye warqadan waxa ku sheegaysa in ay sensor ku kugu ganaaxi goonaan compound waa sharciyan haddii aad access device haysan waxaad dalban kartaa lambar kana la hadli kartaa lambar kana aad ka dalban kartid laba form oo nooc ah mid sidaas ah iyo mid sidan ah mid oo maarta hada hal qoys tahay hal qof hal baasan tahay ama hada family tihiin wax raba inaan xasuusiyo marka buuxireysiin dhinaca ethnicity ama race ka ina marka hore taabateen african marka ka bacdu waxina weydiinayaan african yaa ka tahay waxaan rabnaa inaan taabateen meesha Soomaalida asa Soomaali han waxaan rabnaa inaan muujino inta bulsho oo Soomaali oo ku nool deegaanka Camden si aan maartay u faa'iideen waxyaabaha baran codkeena muujino hadii aad computer haysan ama internet ama dhinaca luqadda kugu adag tahay waxa la soo xiriir kartaa SYDIC N1C Center oo kamid ah Census Support Center.